caawa jimco aan badino ku salinta nabigeena sallallahu calayhi wasallam. Allahuma salli calaa sayidina muxamed wacalaa aali muxamed. Sidoo kale waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak haween walba oo jimco ah. Sida ayiga barateen, barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga, iyo inaan isku xasuusino inaan badino ku salinta xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kale ha iloobina inaan akhrisataan suuratul kahf iyo ka faa'iideysataan saacadaha ducada la aqbalo. Maalinta jimcaha saacad ducada la aqbalaya ku jirto, ducada badsada, wax walba oo kheyr ah oo adduuniya aakhiraba ah ku anfacayo ku duceyso insha allah. Ehelkaaga, dadkaaga, dalkaagana u ducee haduu ilaahay subxaanahu watacaala. Bismillah alfattaax alcaliim wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kusoo dhawaada kuwiin hsom, waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xil walbo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aadi aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillaah, alxamdulillaah. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadays kale oo ii ogolaaday in aan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan ilaahay caafimaad taama siiyo, allahuma aamiin. Barnaamijkeeni qodobkiisii ugu horeeya waxaan kusoo qaadanaa as-sabar. Sabarka asxaabe waa shay muhiim ah, sabarka waa qaali. Gurigaaga as-aaskiisa tiirka ugu adag ha ahaado sabarka. Labada lamaanana waa looga baahan yahay inay isku sabraan. Inna allaha maca asaabiriin, ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabro. Sabarkana waa qurux badan yahay, as-sabru aljamiil. Qodobkeeni kaleeto xiga waxaa waaye, ma rabtaa inuu gurigaaga farxad iyo jaceyl uu ku dhisnaado? Waxaan ilaga baahan yahay labada lamaano in aad isku kalsoonaataan, aad isaga dhabaataan wax walba oo adduunka yaalo. Sidoo kaleetana aad isfahamtaan, iskuna dulqaadataan. Qof walba markuu qofka kaleeto dhibaateysan yahay ama duruufeysan yahay, uu u dulqaato ama uu fahmo ama dhibka uu ka qaadi karo. Qodobkeena kaleeto xiga waxaa waaye, caawa waxaan ka hadleynaa lamaanaha cusub ama labada qofood oo haddeertaan isguursaday. Inta ugu badan labada qof markay isku cusub yihiin, xoogaa yar waxaa jiro isfaham la-aan, sida ay u dhaqmi lahaayeen ama waxyaabo oo kala duduban ama dhibaatooyin yaryar ayaa jiro. Dhibaatooyinkaasi ay ka mid tahay qof walba inuu ka imaaday guri oo qaab kale looga dhaqmayo, ama qof walba famili kale oo si kale u nool inoo ka imaadeen. Qaasatan wiilka badanaa wuxuu jecel yahay in uu gabadha ku dhaqanto sida gurigooda looga dhaqmaye, ama hooyadiisa ay u dhaqmi jirtay, ama cuntooyinkii hooyadiisa karin jirtay in loo kariyo. Waxyaabahaaseeti ayuu jecel yahay. Sidoo kale ayadana gabadha sida ay gurigooda uga dhaqmi jirtay ayaa jeceshahay inay gurigaaneetina ama gurigeedana ku dhaqdo. Haddii ay gurigooda cunto ka karin jirtay, cuntadii inay karisa, haddii karin jirin inay sameynin. Laakiin intaasoo dhan guurka ma ku badbaadayo, oo dhibaatada way sii badaneysaa, oo meeshaas waxaa ka imaanayo burbur. Marka waxaan ilaga baahan yahay labada qofood inaa iskugu imaadiin meel dhexaad, meel dhexaad inaa iskugu imaadiin, oo qof walbo wixii macquul ah markaaseeti oo suurtagal ah inay isku fahamtiin, oo markaaseeti sidaaseeti lagu wada dhaqmo oo la isku fahmo. Qodobkeena kaleeto xiga waxaa waaye jaceyl. Jaceylka asxaabe waxaa waaye shay aad iyo aad u qurux badan. Micnaheedana maahan qofka waa jeceshahay iyo oo kaliya. Qofka jaceylkiisa waxaad ku ogaaneysaa inuu jaceylkaaseeti ku muujiyo. Matalan, mararka qaar inuu mar walba xataa ku dhihi karo waa ku jeclahay. Ma ahan ceeb, khaasatan xaaskaaga inaad aadid waa ku jeclahay. Inkastoo la sheegay inay ragga dhankaaseeti aad iyo aad ay ugu adag yihiin, sida cilmi baarista lasoo sameeyey. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, jaceylka waxaa waaye kalsooni iyo daacad iyo dareen dhab ah. Midkaaseeti ayaa jeceyl ah. Jaceylka aad u jeediin asxaabe, dad badan oo waxaa arkaysaa laba lamaano ama waxay arkayaan laba lamaano oo faraxsan ama inay isjecel yihiin ee arkayaan oo ka muuqdo. Laakiin ogaaw,
wax walba oo adduunkan yaalo oo ataa aragtid oo qurux badan. Ogow, marka ugu hore dib ayaa laga soo maray, kadib ayuu qurux badnaaday. Oo ha isdhihin maanta wax qurux badan aragtay, adigana waxaa sidaas u quruxda badan inaad isla markaasi aad heshid. Jaceylka guuleystay ama jaceylka quruxda badan oo farxadda iyo kalsoonida ku nool waxaa waaye qof ayaa dhibaato u soo galay ama wax walba ugu dulqaatay oo wax walbana dartiisa qofkaas kale u dhaafay. Markaaseeti ayuu jaceylkaaseeti wuxuu noqday jaceyl aad iyo aad u qurux badan. Marka ha isdhihin markii aad qof wax uga sabraysid ama uga tanaasulaysid, micnaheedu ma ahan inaad isliidaysid ee horumarka noloshaada iyo gurigaada ayaad ka talinaysaa. Inta ugu badanna waxa sameeya waa hooyooyinkeena. Ilaah ha dhaafo hooyo walba oo Soomaali iyo gabar walba Soomaali ah. Hooyo walba Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu mar walba Ilaahay sabar siiyo. Idinkana aabayaasha sidoo kaleeto Ilaahay sabar ha idiin siiyo. Xaasiskiina ogaada. Qof walba oo bini aadan wuxuu u baahan yahay xanaaneen iyo daryeel. Xaaskaaga daryeel sida ayadaba caruurtaada u daryeesho oo adiga ku daryeesho, ee cuntadaada kaaga fikirto oo wax walba ay kaaga fikirto. Inshaallah adigana sidaas uga fikir oo dhibkeeda iyo dheeftedaba ogaaw. Waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay ogaaw. Sida aad beri ka maalin aad wax aaribtid inaa ugu sameysid aad u ogaatid hadhow ee kugu fududaato. Sidoo kaleeto asxaabe, waxaan idin sheegayaa asxaabta, haddii aad xaajigaaga ugu talagashay lama filaan ama surprise inaa u sameysid oo casho aad sameysatiin oo romantic ee ama wax romantic ee aad rabtiin inaa sameysatiin, marka ugu hore waxaan kuula talinayaa dharkii aad xeran laheed inaad diyaarsatid ka hor inta aadan waxa karin laheed iyo meesha saa u sharxi laheed aadan ka fikirin. Dharkii aad xiran laheed in aad diyaarsatid dharka ugu quruxda badan oo markaaseeti aad haysatid, oo welina indhihiisa xaajigaaga uu ka badbadanin inaad dooqatid oo meel aad soo dhigatid. Kadibna wejigaaga waxyaabo natural aad marsatid, sidoo kaleeto timahaaga aad qurxisid, haddii aad awoodid markaaseeti inaad duuduubatid, oo markii aad hadhow isdiyaarisid aad tintaada si qaab oo qurux badan aa u hagaajisatid ama masar qurux badan aa saaratid sida adiga markaasi jeceshahay. Oo xaajigaagana ay isleedahay waa ku soo jiidan kartaa inshaallah. Marka talada ugu muhiimsan aan idin siinayo waxaa waaye gabdheyga Soomaaliyeed, haddii aad xaajigaaga romantic ah ugu talagashay ama lama filaan aa u sameynaysid, marka ugu horeeyo adiga isku diyaari. Inta aadan cunto iyo wax guri ama wax aad sharaxday aadan isku diyaarinin, marka hore adi isdiyaari oo waxyaabihii aad xiran laheed oo qurux badan oo markaaseeti soo jiidasho leh diyaarso, kadib hooshaada gal. Badanaa anaga waa ognahay hooyooyinka khaasatan oo Soomaaliyeed wax walbo ayaa sameyneyna, laakiin nafteena ayaa hilmaameyna. Qofka xaajigana inta ugu badan waxa ugu badan uu fiiriyo waxaa waaye cuntada dhadhankeeda iyo adiga labiskaaga ama sida markaaseeti aad indhihiisa uga soo muuqanaysid. Inta ugu badan markii aad miiska fariisatid ama xaajigaagii adiga miiska aad isla fariisataan, wax ugu badan oo uu arkayo waxaa waaye adiga indhahaaga. Indhahaaga markuu arko waxaa la rabaa indho oo ka buuxo xanaano iyo kalgacayl in aad ku eegtid, oo aad markaaseeti wuxuu dareemayaa asigana in uu heesto ammaan. Labada qof waa in ay isku noqdaan ammaan oo ama oo isku dareemaan qofkaaneeti amni inuu yahay oo meel oo deganaan uu dareemo. Inshaallah barnaamijkeeni intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka heshin fadlan like saara, hadaara i wadatiin commentiga igu dhaafa, sidoo kaleeto ehelkiina asxaabtiinana u sheergareeya. Asalaamu calaykum.